kulan ballaaran oo isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay si weyn u taageereen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Saad Aziz oo faahfaahinta warkan Muqdisho uu ku eegay wariyeena Cismaan Aadan Cariis. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ay soo agaasimeen waxgaradka beelaha Jireerweyne oo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan xukuumadda uu dhawaan soo dhisay ra'iisul wasaare Saciid oo ay bees Jireerweyne ku tilmaameen xukuumad cadaalad ku dhow maadaama aan lagu qaybinin qaabkii xukuumadii hore beelaha wax ugu qaybin jireen. Ugu horreyntii waxa halkaasii ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Xasan ee isaga kulanka taageerada halkaasi ka jeediyay hadalo qiimo leh ee ku saleysnaa taageerada beesha Jireerweyne ay u jeedinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale oo ka mid ah Maxamed Gaarana Macallin ee isaga ku hadlay xisbiga SBB. Shirkaas oo ku saabsan taageerada dowladda waan ka sameeyay oo Allaah Ilaahay loo qaliyo oo taageerayno baarlamaanka ay asxiiyaan dhammaantood aada baan usoo dhaweynaynaa waana taageersanahay ilaahayna waxaan ku baryaynaa in xaqa ilaahay inuu kusoo maro wanaag ay bilaabeen ku bilaabaan inuu ku dhaqeeyaan ayaan ilaahay ku baryaynaa aada baanu u jecelnahay dowladda aan idinku baraarujinayaa in laga gudbay qaabkii qabiil laga gudbay sida hadda dowladda cusub tallaabada kuwaad ay bilowday ay tahay waxa kaloo ayadana haddana ku xigi doonto in hadda ka bacdi lagu gudbi doono asxaabta siyaasadda inuu tartami doono marka ma imaanaysa sidii dhacdooyinku hore oo wadanka wax loo maamuli jiray. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa dowladda madaxweyneheen xasan sheekh maxamuud ra'iisul baarlamaan jawaari ra'iisul wasaareheen Saciid xukuumadda cusub waxaan soo dhaweynaynaa waan garab taaganna haddaana gabdhaha Soomaaliya noo qaadlaa codkooda waxaan kaloo garab taaganna aada iyo aada nagu faraxsannahay madaxweynaha oo soo dhawaada oo yidhi ma jirto wax koor oo faaf la yidhaahay ha lagu qaybsado garba simin aada u soo dhaweynaynaa. Kulankan ayaa waxaa soo gabagabeeyey boqorka beelaha Jireerweyne boqor Faarax Cabdi Guure oo isaga halkaa ka jeediyey khudbaddii kaga aadaneed ee taageerida. Inaan aad iyo aad u hambalyeyno xukuumadda cusub ee uu soo dhisay mudanaha ra'iisul wasaare Saciid oo runtii xukuumad kooban ah simanna u simay Soomaalida sida ay wax u qaybsan lahaayeen u simay taasoo tayadeeda aan sugayno inay soo baxdo. Waxaa Soomaalidu waxay tiradaa calaamatu madar fi saxaab anaa calaamooyinka noo muuqda waxayna tusayaan in qayb badan uu ka dambayn doono insha allahu taasna inuu ku sifoo waan rajaynaynaa aysan noqonin dhado roob naga weyday Soomaalida tiraada macnaha inaysan dhadan nagu noqonin ee roobkii mid lagu diirsadaa nimcadaas sida loo saadaaniyo ay ku sifoogaan ilaahay waan ka rajaynaynaa. Iyadoo ay isu soo tirayaan taageerada beelaha Soomaaliyeed ay taageero kala duwan u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankan wuxuu ahaa mid ay beelaha Jireerweyne ay ku taageerayeen dowladda iyo dhawaantan ay ansixiyeen golaha baarlamaanka. Cismaan Aadan Cariis, TV-ga caalamiga Soomaali Channel, Muqdisho.